قد يلدوا. أدوان نيسر أب سودو وذا بنام شعاو كروبان كالا نادي الله إرادو سودو وذا ولا ليالا سودو وذا وحن كالا نعاو عادي الله إرادو إن بنام شعالي سان كالا نا وحن كالا نادارو دي إساق عاو عادي الله إرادو أو وح بدن أركون سلام خا قادين هذا سودو هذا اللي بس سودو هذا قف كستو سوق البرامج كاشير كراي عاو برنامج كو أولل قبيالدو وقرني مدين أول على يال karuqaaday soo dhawaada ah waxaan galeena barnaamij ugu kulul abid el aan daadihiyo waxaan inta badan wa alaykum assalaam ali سيدة يو اوكي وان قرتي هاستا قبيالة دانسكا قبطة ولا يا سودو وادا ميركسود متشوكتين عن ميركسود كسو كنتي برنامج كعاو وحن قلينا برنامج اولو لا
dadka ogaadeen iyo isaaq oo ay dagaalo badan isla galeen laakiin isaaq wuxuu ku faanay maanta inuu gobolka doolow uu maanta xoog ku haysto innikuna waad maqli doontiin gobolka doolow xilliga ay qabsadeen iyo xilliga ay la wareegeen iyo waxyaabo kale innikuba afkiina ayaad ku arki doontiin waxa dadka isaaq waxay soo wacayaan lambarka Sweden oo u kala qorantahay shaashadday ku qorantahay dadka daaroodkan waxay soo wacayaan lambarka Jarmalka walaalyaal waa la kala baxay soo dhawaada meel kasoo joogtiin meel kasoo ku sugantiin waxaan ileeahay waanigoo sultaanka bari galbeedka iyo bartamaha afrika waxoogaa baan ku jirayaa qof kastoo soo galana barnaamijkaas shil sheer garayo waxaan eegaynaa ama caawaan dul istaagaynaa bal daarood iyo isaaqa waxyaabaha colaadee dhex marta iyo waxyaabaha ka dhexeeya iyo maanta waxyaabaha la doonayo in la burburiyo iyo waxyaabaha la doonayo faanka in meesha faanka laga saaro iyo waxyaabihii xaqiiqdii in meesha laga helo markaas soo dhawaada waxyaabo faana ku jira laakiin faankaasi wuxuu noqonayaa waxyaabo laga saaro ama waxyaabo waxay noqonaysaa waxyaabaha kale isaaq ku faana waxaa kamid a dagaalkii majeerteen in lagu dilo tukara 1500 oo majeerteena hadalkan afkooga waxaa ka yidhi beesha isaaq baa ka tahay lambarhaantao dhan dhammaan waan furay waatoo wici karteen marka soo dhawaada walaalayaal nin kastow bal waxaan eegaynaa bal daarood iyo waxaan eegaynaa isaa bal dadka qofka beenta sheegaya iyo qofka maanta runta ku dhaqmaya ayaan walaalayaal eegaynaa daarood inta badan waxay idhaahdaan dhul waxay degan yihiin waxay degeen dhul marka laga soo qaado dhul aada u badan bay degan yihiin laakiin daraawiishtu gobolkoogii sool waxaa sheeganayaa isaaq baa yidhi anakaas kale ta kale inagu daraya waxaa ka mid a in maanta habar jecla ay kusoo faafayaan gobolkii laascaanood ay doonayaan inay xoog la wareegaan mar haddii ay dad ka mida ama siyaasiyiin ka mida ay sheegteen gobolkii sool ay yidhaahdeen sool anaka maanta iskale marka waxaan kaloo eegayaa gobolka sool maanta haddii la wareegaan isaaqo hadday gobolka sool la wareegaan maxaa dhici doonaa mise dadkan maxaa inta badan dadka isaaqo waxay sheegtaan in dagaalkii tukaraq keligood waa isaaqo quran ka hadlaya waa keligooda quran ka hadlaya ay ku dileen 1500 oo majeerteena hadda dagaalka dad badan baa la socday aada baan ku salaamay safiya dad badan baa dagaalka la socday waxay yidhaahdeen annako isaaqoo khalli oo cidnana la socon waxaan ku dilnay dagaalkii tukaraq 1500 oo majeerteena sidoo kale dadka wasangeli ee daaroodka isaaqi laftigiisa wuxuu sheeganayaa inuu iska leeyahay sanaag badhan iyo hadaftimo dhulka ay iska leeyihiin wasangeli waxa kaloo ay sheeganayaan isaaqi in haddii alla yidhaahdo sanadka 2020 in daarood laga tirtiri doono dhammaan dhulka somalilan ay kaga sugan yihiin seed u aragtaa walaalayaal dadka kale ee bulshada kale waxoogaa waan hakinaynaa laakiin daarood iyo waxay ka dhexaysaa keliya beesha isaaq beesha isaaq waxyaabaha kale ku hanjabeen waxaa ka mid ah in gobolka sool iyagoo ay iska leeyihiin inta badanna ay doonayaan in dadka cidhifyada ka xiga ay mariyaan ama ay baabiyaan dagaalo badan oo lagala jirta qeybta barigaba ha u badnaato inta badan isaaq waxay ku faaneen inay dagaalka iyagu ku gacan sarreeyeen ayna laayeen dad badan oo ka mid a daaroodka inta badan waxaa la sheegaa nin waxaa la sheegaa kasoo jeeda beesha dhulmahante oo la yidhaha tuke oo xasuuq ba-aan u geystay beesha isaaq weliba ninkaasi jeneraal buu ahaa wuxuu ka geystay xasuuqa gobolka gabiley ayuu ka geystay ninkaasi iminka maxkamad waxaa lagu saarayaa gabiley baa lagu saarayaa dadka uu laayeena dad tirada ka badan ayay noqdeen
dadka cirifyada iska daa cirifyada iyo waxaan iska daa laakiin inta ugu badan bal waxaan eegaya waxyaabahan isaaq uu sheegay inay run tahay iyo waxyaabaha inay been tahay 1500 baan ka dilay buu dagaalkii tuqara qala gala ma jeerteenka laakiin bal waxaan eegaya waxaan inay run tahay iyo inay been tahay oo tahay isaaqani faankiisi iyo faatadugtiisi iyo waxyaabaha walaal yar soo dhawaada meel kasoo joogtiin meel kasoo kusukuntay barnaamijku inoo furan yahay qofkeeni la hadlaya qof kale maaha waa aniga sultaanka bari galbeedka ee bartamaha afrika iyo barnaamijka si toosa u daadahaynaya barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay dood kulul oo dhex mari doonta ama karbaashkii ugu waalnaa oo dhex mari doona beelaha daarood iyo isaaq seedoo aragtaa inuu daarood maanta dhulkiisii la leeyahay annagaas kale seedoo aragtaa in laydhi daarood badan ayaa lagu laayay dagaalkii tuqarag majeerteen badan ayaa ku dhammaaday oo lagu mariyey seedoo aragtaa in maanta isaaq uu sheegto laascaanood annagaas kale waa bal sideedoo aragta in maanta gobolkii doolow ay iska lahaayeen ogaadeen cagdheer ay maanta la wareegeen beesha dhexe waxyaabahaasoo dhan ayaan ka hadlayna caw soo dhawow calaykum asalaam rooda waxyaabahaasoo dhan baan ka hadlayna marka halo asalaamu calaykum waxaan u malaynayaa whatsappkii waxaa too qaraacday isaaq mala isaaq baa taan u malaynaya walaal ok isaaq baa taa qabiilkeeda ka tahay walaal dee maxaad u kala qaadaysaa isaaq u baanahay de may qabiilkaad ka tahay sheeg waan garanayaa inaad isaaq tahay laakiin waxbaan ku weydiinayaa su-aalaha dad ka baxday isaaq dhabaa tahay dad aan isaaq ayn baa isaaq sheegtay walaal habro waxaan ahay habro ol baan ahayn waan gartay habar wal xagay degtaa habar wal xagay degtaa de waxaa degtaa berbera hargeysa gebiley okay burco gebiley ka noqo gebiley dad baas kale waxaan kuuri barnaamijka seedoo aragta caawa daarood iyo isaaq sababtoo barnaamijka caawa waxa weeyaan isaaq wuxuu yihi dad badan baan ku layna dagaalka tuqara 1500 oo majeerteena dilay isaaq waxyaabaha kale u leeyahay waxaa ka mid ah in ay leeyihin maanta laascanood annakaas kale badhanna annakaas kale sanaagna annakaas kale seedoo aragtaan waxyaab gobolkii doolow ay iska lahaayeen yar isug waxyar wax yar isug adaa ii sheega adaan wax isku qalday adaa ii sixi doone waxyaabaha kale kamida waxaa kamid a gobolkii doolow ay iska lahaayeen ogaadeenka aad tiraahdeen annagoo beesha isaaqa xoog baan kula wareegnay ogaadeenkuna waa naago waxba iskama celin karaan weligood baan layn jirnay ama aan dili jirnay waa reebaadiye waa dad maanta cawaana oo awrta iyo waxaa ama awrta jecel baa tir oo dhaantuun ka shaqeeya laakiin annaka dagaalna laguma yimi adaad tiraahdeen maxaad ka leedahay hadalladaasoo dhan hadalladaasina youtubekay ku jiraan way qoran yihiin may anagu anagu dee beriga dee berigii hore dee dhaqankee dee munaafaqadii dee waqtigii hore de waxa la maraya waqti casriya 2020 la maraya ma garad maxaad ka wadaa munaafaqnimada dee waxaad ka hadlaysaa dad istiray iyo dad haddii la istiray dee maxaa haddii la istiray weligeed baa la istiri jiray dee waa laga heshiiyey isaaqiyo anagu uma arko isaaqiyo daarood dee dhibaatada colaad dhex taalo colaad dhex taalo ma jiradii waan gartay laakiin adigu faankaad ku faanaysa marunbaa goboladaad sheeganaysad iminka waxaad leedahay adigu kaalay haddii habar awala tahay isaaqu inteebuu ku joogaa ou leeyahay dhul inteebuu leeyahy walaal haddaad noo sheegtid ood noo faahfaahisid isaaqu dee inta somalilan degan buu degaa somalilan dhulkii somalilan loola jiray unbay degaan dee maaha maahan kuleeyahay eeg iminka adu inu isaaqaa tahay dhulkeed leedahay isaaqoo dhan dhulka intaasuun bay leeyihin inta kale dad kalaa iska leh inteed is leedahay way leeyihin isaaqu okay taas waa kaaga jawaabaya ha somaliland markaan aan u imaado waxaan waxaa leeyahay gobolka marodjeex togdheer waan gartay
meeshaad joogtid? Okay, aad baan ugu xumahay. Lambarka dhulmaanta soo qarac, lambarkii saaq baad soo qaracday walaal. Aad baan ugu xumahay kala garta, meesha waxaa sare ku qoran kala garta walaalayaal. Lambarka jarmalka waxa iskale daarood baa iskale, lambarkan iswiidhanna waxa iskale beesha isaaq baa iskale. Kala garta walaalayaal ma idoor baa iskale, nimba sida uu garanay. Anu hadalka inaan ni kala fasire ma doonay. Idoor ama isaaq nimba sida uu garanay ayaa iskale lambarka sare ee iswiidhan. Jarmalkana waxa iskale daarood baa iskale. Lambaraanta kala garta. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo joogtiin, meel kastoo ku sugantiin, barnaamijku si toos ah ayuu nigu socdaa. Barnaamijku caawa wuxuu dhexeeyaa daarood iyo isaaq. Daaroodka in badan baa la yidhi, ay yidhaahdeen noo soo bandhiga, noo soo bandhiga, noo soo bandhiga. Daaroodka waxyaaba badan baa laga sheegay. Waxaa la leeyahay dagaalkii tukaraq majeerteenka waxaa lagu dilay 1500 iyo waxaa la leeyahay doolow waxaa lagala wareegay gobolkii doolow. Ogaadeenku waxaa lagu leeyahay waxba iskama celin karayaan, waxay ku jeedaan dhaantada iyo waxaan bay tuntaan. Aan ka soo qaado daraawiish. Daraawiish maanta waa dad laga baqaya, laakiin waxaa laga sheeganayaa gobolkii waxaa lagu haystaa sool, nimba sida u garanaya ama laascaanood, waxaana ku haystaa beesha isaaq baa ku haysta. Beesha isaaq wiil waxaa jira aada beesha isaaq u mariyay ama u xasuuqay baa jira oo la yidhaahdo Duke. Duke xasuuqii uu ka geystay Gabiley waxyaabo badan ayay dadkii camirtay ama ay ogaadeen. Tuke waa jeneraal buu ahaa dhulmaanta oo daraawiisha. Tuke maanta maxkamad ayaa lagu saarayaa magaalada Hargeysa. Sideed u aragtaa dagaalkan isaaq iyo daarood ee si daba dheeraaday? Matalan dadka la yidhaahdo ogaadeeni ama dadka dega muxuu ahaa jigjiga ama niba siduu u badan yahay? Dadku inta badan waxay nagu yidhaahda ogaadeenku waa dad badan, waa dad badan bay yidhaahda. Laakiin ha badnaadaan, gobolkii doolow xoog baa lagula wareegay, waxaana kula wareegay beesha isaaq maanta haysta xoog ku haysato. Marka beesha isaaq ee haysata xoog ku haysata, ogaadeenkii aad noo sheegaysa inaad lahay uu badan yahay. Aaway walaalayaal, beentan iyo waxaanaad kugu sheekaysay Soomaaliye, bal waxaan aad kugu sheekaysay, bal u fiirso aniyo lambarka waxaa naga soo qaraacda WhatsAppka. Waxaan malaydhba, waxaan bad ogaanayo war, waxaan ku odhala inta badan waxaad u fiirsataa amaad eegtaa daaroo dadka ugu badan waa ogaadeeniye. Ilaahi wallaahi inaan beenii sheeki, anu daarood sida quraankan u kala bartay qabiilka ugu badan waa ogaadeeni. Ogaadeeniye ha u badnaado, laakiin ogaadeeniye maxaa ku dhacay? Ogaadeeniye waxaa ku dhacay dagaalo badan baa ku dhacay oo dhan kasta lagaga soo qaaday, laakiin gobolka doolow waxa xaq u lahaa oo iska lahaa beesha ogaadeeni. Majeerteenka 1500 baa laga dilay maanta dagaalkii tukaraq. 1500 may ka soo kaban karaan? Ilaah baan inagu dhaarshay dagaal 1500 waxa ku dilay isaaq baa maanta ku faanaya oo Hargeysa waxaa lagu soo qala jaraydada. Lambarkan qabto. Halo, salaamu calaykum. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, qabiilkaagi meeshaad joogtid? War Wasangari gobolkiini walaal nigu haystaa, maxaad ka hadlaysaa? 130 baad ku leedahay, maad kaga guurtay meesha walaal? Waa gartay ergaabaha waxa weye saddex xafuud ka dhaartay maqashay dubaanta Warsangari iyo waxa weye iyo garxajis goobada deganahay rutaa fiican moogta si wacan annaga u badan majoorata annaga ka ma garatay. Wiilkii isaaqe soo galay ee ka horreeyay wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Sanaag la yidhaahdo 170 annaka degan, laakiin 30 kale waxaa iskale Wasangali. Mar haddaad adu beesha Wasangali ka socotid siba daarood aad ka socotid goboladiina waxaad noo sheegtay ama Sanaag oo qura leedii mise baran baad leedii walaal? Wareed horta walaal lay dhigayso Sanaag horta gobol markii la dhawo qooyir dhawo waa gobolka ugu weyn ma garatay? Waan gartay, waa gobolka ugu ballaaran.
jira waxa la leeyahay laba gobol saacad Highland iyo waxa weeye iyo baran laba gobol baa leeyahay waa labada magaalo intee tuur hoos yimaada intee magaalo hoos yimaada shan boqol wax oo intaasoo ku meel ka badan yihiin isaga wuxuu ku leeyahay magaalaha xaalmare kusinuu sheeganayaayo aan xaalmare kusinoo ninuu guursay ceergaabana warada degan yahay laakiinse dahar iyo baran soo laba gobol maah haye maamul goboleed baad ku dhawaaqday maakhir la yidhaahdo af saddex gobolna waa la doonayaa saddex gobol markaa gobolkeed ku darsanaysa ood sheeganaysaa walaal wax yar ku jir dhulbaanta igula jira oo waxaa sheeganayaa baran baashe waxaa sheeganayaa laasqoray dekada laasqoray ma garab walaal khadka igu jir nin baa ku jira wasangeliye okay waxaan ku ihi hadalkii kuugu dambeeyey maxaa leedahay markaa adu wax laba gobol baa tiri meesha sanaagna anaa iskala tiro cid igu haysata ma jirta iyagu waxay ka yihiin boqolkiiba soddon soo maa war boqolkiiba soddon xagee ka yihiin bal nin tuulo xaalmari loo siiyo tuulo yarta uu degan yahay garaadag iyo ceelag fuel maahe hal magaalo oo kale uu degan yahay hadaba saa khadka saa igu yeertid khadka saa igu jir halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah walaal qabiilkaaga meeshaad joogtid dadka ma wasangeli baa langaaba ku maqlayaay ma wasangeli baa langaaba kumaqlaya u kumaqlaya ku soco okay waxaa kuhi may laba daqiiqo kusiin ku soco marka waxaa kuhi ni horta boqolkiiba soddon ka xishoodo waxaade niman reerdan oo dee reerdan boqolkiiba dee shan laguma sheegi kara soddon kaala marka hore u kordhiyey waan gartay ruta marka laga hadlo somalilan marka somalilan laga hadlo waxba kama deegaamiyo okay saa khadka ugu jir ninkan wasangeli ku soco waad maqlaysaa hadalka lagu leeyahay walaal adu wiilka saaqi igu yar jir ku soco wiilka wasangeli adeergacali gobolka sinaag waa gobolka ugu weyn waxa weye markii la dhaho somalia gobolada waqooyi la dhaho waa gobolka ugu weyn waan gartay bal car iishe garaada waa xaalmari kugu siinay oo ninkaaga guursanay oo xaalmari kugu siinan maayo car waxaad sheegtaa magaalo kaleo ka degan tahay yersug hadaba ninka okay ninka wasangeli saa khadka ugu jiri iyo ka aamus ku soco ninka isaaq weyna qabsan lahaabadewaxaa taarikh ahaan waa ka langaab tir ahaana waa ka langaab marka waxba wax saa u weyn ma fahamsanaad ninkani boqolkiiba toddobaatan hadduu yahay awood buu yeelan lahaa gobol ku qabsan lahaa jabhad muu noqdeen marka si wacan waxbaa la garan karaa dee waxbaa la qiyaasi karaa adu kaalay ninkan isaaqay hadlaya ma waxa tahay habar jeclaa tahay walaal habar awal weeyaan okay waad maqlaysaa ninka wasangeli waxaa lagu yihi haddaanad laangaab ahayn maad samaysateen jabhadiya waxaa ma la socotaa ku soco ninka wasangeli ciidankaygii baada kaa qaaday shan iyo labaatanhadii aad deganta haddii aad leedahay ciidanku ilaa meel ma aadin laba kun iyo shantii boqol oo ciidanka ah oo soo baxay ilaa gobolladood iyagoo jooga calankii somaliland tii la guray baa kii mudaa la saaray waa kuwa weli ay ka calacalayaane haddii aad degan tahay maxaad u sheegan weyday oo waxa weeye ciidan isaaqa wey ma wey hal magaalo ciidan isaaqa uu joogo ii sheegda jagaanta uu joogo bal ay sheego okay hal magaalo anaga xaalmar baran waxa weeye waa gobol dahar waa gobol intaasoo ku dhaho magaala hoos timaado okay ninka wasangeli kaamus kaamus waay waad dhamaystay kaamus ku soco ninka isaaqa daba igaamus waay ku yaraamus wax yar okay ku soco ninka isaaqa daba abar wal ku soco horta wax weyn baa ka qaltay wuxuu yihi nin baanu guursanay haddaad guursatay haddii lagu guursada kolle waa khasiis un baa tahay soo maha reri taa waan ka jawaabay talabaad haddan usoo laabto
yeesu wax yar ha yeesu kaad soo geeyay jir halow salaam aleekum okay wa waayahay ninkii loo wasan galiya soo galay oo saala ku weydiinaya ku soo waa ninkii wasan galay bal waa kan ninkii uu soo galay ma maglaysaa suldaan horta gobolka sanaad dawladda Soomaaliya ee military ahayd maxamed siyaad barre shan degmo waha degmada xeergaabo degmada xeerafweyn degmada laasquray degmada baran iyo degmada dhaar soo waxa galay dhammaan waan gartay taas ma degmada dhaar iyo degmada baran iyo degmada laasquray waxa deganaa waxa degan wasan galay macnaheedu waxay ku degmada afraadna waxa weeye xeergaabo oo iyaguna deegaan u yihiin deegaankadana ay leeyihiin ayna u badan yihiin caanaha iyo xaawada iyo daaqsinkooduna uu yahay taa macnaheedu waxay ku cadaynaysaa boqolkiiba sagaashan gobolka sanaaka inay usan gelin degan yihiin dadka inta kalena ay meero soddonka soo haran tobanka soo harana ay degan yihiin afar kamida meelaha isaaqo elefoon iyo turooyinka kuwa halkaasi ka soo galaan soo waxa garatay maaha waan gartay lixda soo haatan labaantaa degan ugaariyahan imaam dhaafaa degan soo waxa garatay maaha waan gartay isaaq ay kala wala way maanta soo maa haddii maxaa beesha isaaq dhulkiiba kala garan maayo dhulkaba maba kala yaqaanay wuxuu maqlay sanaag saa hadday muranka badiyana xaafad xun ay ka tahay isugu hadaba aku sheegay jirsig wax yar dabay isugu ninka wasan gali wax yar isugu ninka wasan gali wax yar isugu ku soco abara wal oo maqlay saada kala ugu leeyahay wana wal waan maqlaya inuu isugu hadda waan maqlaya laakiin waxa weyn ee xaqiiqda meesha taala marka waxa weeye waxa weeye gobolka sanaag cid wax laga weydiinayo cid martin looga yahay iyo taladiisa iyo maamul usanayntiisa iyo haddii cid hor istaagi kartaa ma jirto soo waxaa garatay maaha hadday buuqa badiyaan jeegaantuna yaa erafweyn iyo ergaaba muran gelaysa ergaaba ma muran gelaysa okay waa yahay maamulka haddaanna waanu dhusaynana yaa waa cudud iyo awood iyo caqli iyo maskax iyo siyaasad iyo dhaqaale inta okay yersug waa yahay yersug hadaba yersug ninkaa mar walba wax weydiinaya yersug waa yahay ilaa iyo burcaan kusoo daraynaa idinka hadlikana cudur istaagi karin okay waa yahay yersug wax yar yaan been lasu sheegay dadku ashiqaana waara wuxuu degaaya ya inta nabadu joogtaa nimbala
سوان تجملن لو انت كسبت سوين ما تكتي هذه قولي سناك اوكي نكي وسنقلوك بحي وحن كوري كلمة دي قد بساك ويدين يا ركا لنوا الصين يا دارو دي اساق لنوا الصين يا كلمة دي قد بساك ويدين يا سيدو عليك تاو وسنقلي مرحب بي بقول كي وافرتان ويدي اذيك انا اللينا بقول كي وستوان تمان تقا سيدي داد كان اسكو نقونا يا داد اسكو وافقسان اما داد وحن اسرالي هدونا ماشا دقال كدعين ما يا دقال كدعين كرو وحن دقال كدعين وانقرت سواء او دي شاك او لو قبيلو شاك او هير تقنية ايه همري انشاك ايه ايه اوكي واي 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 انك عبر اول شانس بادن نوان كسير ركالان سيني ايه دوضو ما تنتاينا دي واي ايه اوكي ركالان سيني ايه او ايه قونا دوض اينا كاقيم قران دوني هالو ساو قير شير واحير هالو السلام عليكم اي عليك السلام ولا القبيل كاقيم ايشا جوكتي okay dul maanta tahay walaal saa ugu jir wax yiriso okay dul maanta tahay laas aanood ba la sheeganayaa isaa ugu xulay laas aanood anaka iskale maxaad ugu jawaabaysaa neeyo marka ugu horeysa dad caadi ah meesha keen marka ugu horeysa okay yiriso gudaha ninka daraa wiisha yiriso ninka ku jira waydiinaya qabiilkiisa isu halo salaam aleekum okay yiriso daraa wiisha waayahay waan ku fasaxayaa wax yiriso okay waayahay waayahay daraa wiisha gobolka sool cid isku haysataa ma jirto dumada caalinaba way degaan reer kaabas jeelo isku haysataa cid haysataa anigu ma arag okay hadaba haysataa iyo goorta is qabsadeen taa hadaa noo sheegi doona marka labaad gobolka sanaag dadka dega ama haddii qodobkan warsan gali ama dhul bahantay ama isaaq dadkii meesha deganaa dooda kuma jiraan okay yersu ninkan bal waxa yidkan ninba ku jira yersu waxa yidban weydiinaya halo salaam aleekum aleekum salaam ولا القبيل كذا ما يشان شوكتي. صح نعم مالك يا هبرش على. أوكي وأكون رجع دوب الدجاج كده جي. أوكي هبرش على إنك كنت شنو وضع راويش ويان. ها لو هذا سبعة. وانو المهنت وضع راويش ويان طبعا هذا الكيس سجى قوة كسعة إنك تراويش. مرك واحد مرك هذا ليه ده إن ظهرت وده هذا الشيء سو نكي ورزنجلي يا ما هين ين حشين كيمي وانو ككلا قرنين ودجاج نول هين. deegaankaas waxa wax ka dega soo gaara waa habar jaanada iyo habar yunis waliba ma joogtigo waa habar yunis gobolka sanaag boqolkiiba lixdan waxa iska leh wasingeli baa iska leh boqolkiiba lixdan ha okay afartan kale ayaa iska leh afartanka kale waxa wada dega dhul bahanti iyo habar yunis ayaa u badan waayo koonfurta waxa ka soo gala dhul bahanta ka soo gala dhinaca bariga oo dhan waxa ka soo gala waa wasingeli baa ka soo gala magaalada ceer gaabana waa la wada degan yahay hadii la raacayo ruulkii hore aminka waxaad aragtay waxaad maqlaysaa gobol hebel gobol hebel gobol hebel badan gobol maaha waa degmo ceer gaaba ka tirsan okay hadaba pointiga hadaba xagga igu qabo ninka waxaan ku soo dhaweynayaa habar jecle pointiga xagga igu qaba habar jecle waad maqlaysaa sanaag boqolkiiba lixdan waxa iskale wasangeli ma ku raacsantahay hadalka ninka daraawishta ya waa lagu maqlayaa ku soco ni warsangelo waa laankaab aniga yacni ceer gaabo waxa ceer gaabo ay ka degan yihiin meel yar bay ka degan yihiin waan gartay yacni muuse ismaaciil oo heer yaroo ka tirsan isaaq baa ku gumaysta si wacan halka maaha yeb yer rubahante warsangeli kulligood isku dar waan gartay waxba ka maaha meesha adigu sanaag ma degtaa in habar jeclaan tahay sanaag ma degtaa adigu ilaa ceela fen ilaa intoo dhan anaa dege okay ninkan daraawisha ku jira wuxuu ku yiri boqolkiiba lixdan waxa iska leh wasangeli buu laakiin afartan kale soo haray wuxuu yiri waxa dega dhulmahante iyo habar yoonis buu yiri laakiin habar jecle laguma soo dalin
ba wax ka digta habar jecel waxba kama digto mana aha degmo meesha uu sheegay uu leeyahay degmooyinka gobolka waxaan iminka la iska bixiyey qabiil ahaanta la yidhi halkaasaa gobol halkaasaa degmaa looma baahla gobolka sanaag degmooyinkii qadiimka ahaa ceelaf weyn unba ka mid ah adu kaalay nin waxaad tahay daraawiishaad tahay dhegayso nin daraawiishaad tahay markii horena waxaad tiri laas caanood siday u sheegtaan baad tiri saaq waana kaale xalay ama habeen hore barnaamij maa daadihinayay wiil waxaan soo qabtay habar yoonisaa soo qabtay wuxuu yidhi inta badan waan garanayaa anu cidda degta laakiin qofka bini aadanka markuu ku yidhaahdo meesha anaa degaankaa iska leh su-aalo badan baad tii weydiinaysaa ma garatay laascaanood ma waxaad leedahay boqolkiiba boqol waxaa dega dhulmahantaa degaad leedahay boqolkiiba boqol warma gobol baad ka hadlaysaa mise magaalo waxaan ka hadlayaa laascaanood baan ka hadlaya waa gobol maaha degmo waxaan ka hadlaya laascaanood haddaad jidhaho waa magaale ee gobol maaha gobolku waa soo waan demay laascaanood gobolku waa haad laakiin waxaan ku leeyahay iminka sool oo kale sool sanaag cayn soo ma sheegatid eeg maamulkaaga soo ma sheegatid sool may dhegayso iminka eeg iminka maamul baad samaysanaysaa nin daraawiishaa tahay waxaad sheegataa sool sanaag iyo cayn baad sheegataa ma garatay maamulku haynoo dambeeye adigu ma gobol baad ka hadlaysaa mise magaalo labada arrimoodii kala saar war waxaan ka hadlayaa magaalaan ka hadlayaa ma magaalada laascaanood keliyaad ka hadlaysaa magaalada laascaanood quran ka hadlaya anu cid kale meel kale kama hadlaya magaalada laascaanood isaaq maba dego ciduu ka yahayba wax reer isaaq la yidhaha ma dego waad maqlaysiin meesha isaaq sababtoo ah xalay ilaa habeen hore waxaad nagu wareeriseen annakaa degna laakiin waad maqlaysiin daraawiishaa ku jirta gobolkaa wax isaaqoo ma dego okay ninkaa bar jeclan daqiiqa siinayaa walaal maxaad kaga jawaabaysa hadalka yar sugu wax yar wax yar isugu haya yar sugu wax yar okay ku soco ninkaa bar jecla maxaad leedahay ninkan kula hadlaya waa nin dhulbaanta waxaan ka qaaday caynaba ilaa garad meel kastana ka qaaday dhulbaante waan gartay caynabana anigoo caynabana anigoo nin laascaanood anigoo nin abar jeclaa baa lagu taliya si wacan calanka soomaaliland baan ka taagay ayaa lagu wata hotel bay ka sameynayaan meesha si wacan sool ayaa calankii soomaaliya ka taagan dhirbaaxan ku dhuftay waan kata calankii baan ka tuuray si wacan marka waxaan kuu sheegayaa dhulbahaanta anig lama hadli karo markaan habar jeclahayba okay ninkaasaa ka jawaabaya waa isaga yeer jir waroo maqlaysaa darawiishta waxaa lagu leeyahay mar haddaanu nin habar jeclaa ahay nin dhulmahanta ay lama hadli karo war qofkan hadda hadlaya qof aanu isu jawaabi karno ama aan isu qalanna maaha qof sirqaansan baad keenaysaa ciyaala suuq oo dib jiro meelaha ka qaylinaya war waxaad keentaa qof doodi karaya dhulbaanta dhulkiisu degan yahay cidna wax ugama baahnaa isagana waxba ka weydiin maayo marka dhulbaanta dhul badanna wuu degan yahay gobolka kaalay aduu eeg kaalay nin daraawiishaa tahay seed ku ogaanaysaa eeg ninkani eeg ma garan karno ma odhan karno markii hore waxaad lahayd cayda ka daabaad lahayd isaguna markii hore markaad tiri cay baad keenaysaa adigina waxaad tiri waa nin sakhraansan seed ku ogaatay inuu sakhraansan yahay dee hadalkiisaan ka garanayaa oo dadkaa waa qof yaro iska meelaha tuulooyinka ka qaylinaya weeye calaaya xaal wuxuu doonaa ha yidhaahdo gobolka sool baan kuu sheegayaa gobol baad ka hadlaysaa adigii waxaa iska kaa qaldan magaalo iyo gobol midda kale abti sool baan ka hadlaya anu sool baan ka hadlaya sool war meesha daarood baad kusoo qortay dee waa daarood mid baan kuu sheegayaa daaroodkii daarood ayaan kusoo qoray meesha mid baan kaa dhaadhicinayaa dagaalkii tukaraq imise isaaq wuxuu majeerteenka ka dilay kun iyo shan boqol ma ogtahay tirada inay run tahay inay been tahay war adeer ama kun ha ka dileen ama milyan ha ka dileen taasi ima qusaysay dhigayso waxaan kuu sheegayaa tobiga aad ka hadlaysay wuxuu ahaa daarood baad kusoo qortay qof isaaq kuu sheeganayana jilibkiisa weydiin maysid kan kalena waxaad weydiinaysaa jilibka uu yahay seenan wey war waxaan imika may aad baad u mahadsan tahay ninkaasi siyaabaha uu hadlaya siyaabaha kale ismale ninkaa bar jecle ku soco ninkaasi meel khaldan buu galay sababto ah markii horena isaaqa waan weydiiyey jilibkooga daaroodkana waan weydiinayaa barnaamijku waa dhexmaka hadli karaa ninkii ka hadliya
waan gartay meesha anaa iska le baan kuule anaa ummad oo dhan haysta khasab baan ku joogaa xoog baan ku joogaa meesha kaalay ciidanka ugu badan ma isleedahay dhulmahanta mar hadduu deegaankii dhulmahanta iska leeyahay iyo wasangeli iyagaa u badan aad waad ku yartahay warni oo degeso daaro hadda daarood anigu waa cadawayga markaa waxa ay isugu ma jirtay waxa ay isugu ma jirtay iyo isugu ma jirtay iyo wax yar xoog baan ku joogaa saaxiib haye waad weydiin ma jirtay iyo wax yar isugu ku soco maxaa tiri xoog baan ku joogaa xoog waan gartay kaale haddaad xoog ku joogtid ciidanka ugu badan waa ayay kasoo jeedaan marka ayay kusoo jeedaan ma isaaqba ma waxay kasoo jeedaan sangeli mise waa isla wada socdaan iyaga iyo dhumaante okay waayahay saa igu yarjir halka saa igu yarjir aar ku soco ma jerteen iyo waad maqlaysaa dadka ciidanka ugu badan waa isaaq weeyaan waxaa quwadda intaa leeg ni saartay wuxuu ku yihi isaaq baa ni saartay meeshan iyagaa qabsaday marka dadka way isla wada socdaan si wacan baa dadku way ku dhegaysanaya si wacan baa lagu maqlayaa ninka hal su-aal ay weydiiyey inuu laangaab yahay waxaan kugu caddaynayaa oo markhaati mantoonto ah oo aan kugu caddaynaya ninkaasi isaaq baan ahay buu leeyahay laba gobol buu soomaaliya ka degan yahay ma garatay anigu ma jeerteena waxaan ka deganahay saddex gobol maxay ku dhacday marka inaad ergacali inuu laangaab yahay saasaa ku caddaynaysa okay saa ka jawaabaya waaya waa habar jecle waxaa lagu yihi laangaab baa tahay anigu wuxuu ku yihi haddaan ma jeerteena saddex gobol baan degaa adigu maxaa degtaa baa lagu yihi anigu waxaan degaa soomaali oo dhan baan degaa wixii soomaali oo dhan baan degaa daarood bar baan haystaa ulbahantii urshigeli bar baan iska haystaa anigu madwaalantahay gobolladeed soran kartaa iminka wuxuu sheegtay ninkan ma jeerteen saddex gobol baan leeyahay kulliba saddexda gobol uu sheeganaya amba waan garanayaa inkastoo gaalgacaya uu nus ka leeyahay laakiin labada gobole kale waad garanaysaa waa boosaase iyo garowe laakiin adigu waxaa lagu laangaab baa tahay gobolna ma haysatid maxaad ugu jawaabaysaa anigu waxaan leeyahay burcaan leeyahay burcaan degaa gobolkas burcaan degaa waxaan degaa hargeysa waxaan degaa ergaabo sool bar baan degaa anigu soomaali dhan baan leeyahay inaada denika waa ni cadana waxadlahay waa ni siqaansan majerteni waxaan ku yihi gobolladan aad sheegaysaad leeda saddex gobol baan degaa ma keligaayo ma jeerteena degan mise dad baan kula degaa qabiiladan naaska kaa nuuga xageed geynaysaa markaa dhishisha iyo xageed geynaysaa dhishisha waa laf kamida weye laf kamido ma jirteen laf kamida weye ma garad waan gartay geri koombena xageed geynaysaa geri koombe geri koombe maba degna meesha ma etoobiya etoobiya degan yihiina okay okay waxaan ku yihi okay ninka maxaad ugu jawaabaysaa hadalkii ugu dambeya ninka habar jeclo okay kusoo gabagabay waa wakti waan ku siiyey okay waxaan ka hadlayaa xagga yani qoomaluudka xagga daaroodka marka leegaan ka hadlayaa adigu ma run baa in nin habar jecla in la guursaday waxaa lanagu eedaynayo nin habar jecla lagu guursaday qoluuligud ma run baa mise maaha ka hadlay waaya waa balaamus makerteria bal ku soco ka hadal waya habartaada ka hadal okay marka ka hadla xagga khaniisiinta waan gartay wadaadkii u horreeyay australia degeen waa nin daarooda oo nin majerteena yidhi isagoo intaasi sano majaajjinayay khaniis baan oo dabada laga dubaya nin daarooda weya oo nin majerteena waan gartay ninkii xala habeen dhowata mid baan meel kaarka hooyada ka hoyinay ogaadeen nin cadaana baa qabiil lagu duugaya waa daarood waan gartay naag baan arkay maraykanka joogta rulbaanta oo lahayd ninkaygoo guriga aan ugu soo laabtay ninkaygii la dubeynayaan arka waan gartay nin mid khaniis isna naasalo oo saliini waxbaa dhaho naasasamaysa isaaq ba hargeysay uusay waan gartay marka xagga qoomaluudka marka la halka iyo dadka ilaahay ka tegay dadka waa taqanaa
Soomaali iyo waxa anagu ma tagnay magaca Isaaq baan ku hadalnaa oo ninkeedii bulshada u diratay mugdi waan gartay waxa weeyey nin uu bajerteenkan de horta anagu waxaan u aqaanaa dumar horta rag male waxaan iska hadlaa anagu waa deenaag oo anagu wafaan iyo been bay magaraas waan gartay oo furqof mugdi si wacan waxa weeyey de bridge wii bay sheegay la dagaalamo oo de Isaaq anagu walaa la baranta yar suuga dad baa hadlay isu markay dhameystaan waan isu leeyahay waan gartay ma gartay waan gartay war macal war taarood ku maxay yihiin iyo ogaadeen kala arkay soo qarniyo ka horba dhul iyo geelba laga boobi jiro waxba ma aha waxaanu iska yaad qabiil ay ka subaxaan la istaan bay isaga jira Soomaalida kale iyo waxa ay iska dhex degdegay in ma yaan ugu laakiin taarood okay hadal baan ku weydiinayaa in aan kiidiga bay ka baxay iyo ku dhamay okay ku saaco iyo ku dhamay een inaad yar dadka hawiyaha ee magaalooyinka waaweyn haysta war daaroodku maxay yihiin war hargeysaynta ku nool baan anigu aaminsanahay waxaan Soomaaliya daarood degan yahay ka badiyihiin maxay yihiin daarood inaad runta laga hadlaya si wacan faan anigu ma doonayo moogta waa la doonaya waan gartay ninkan ma jeerteenin kaadi wuxuu ku leeyahay daraawiisho dhul baanta anagayna qabsatay war iyagu waxay ahaayeen naago waa sayid ka odhan jiray intaa war ma jeerteen iyo hada mas naaga lagu odhan jiray moogta iyo weligood dadu marba iska dhex jiran iska maatiba ahayeen mug si wacan marka waxa weeye walaal de anugu waan xaal oo anugu intee dhulkaygii koro intaa ku lekaada weligii aan dee arag meel iska dhacay soo er rag baada dhulka soo xoriyay dee gransa adeerada iyo waxa weeye xuduudda Soomaalilandna ma soo istaagi karaan okay hadaba daqiiqad yar si daqiiqad baan hadaba yar siinaya wax yar sug waad ku jiraysaa saaska ka jira halo salaam alaykum alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh dhagaa furo ma garatay waa ninka hadlay madaraawish ba warbay waa nin warsigay dhagaa furo ma garatay okay wasangali waad maqlaysaa hadalkii uu ku hadlay ninka Isaaq laakiin maxaad kaga jawaabaysaa hadalkaas oo dhan waxaan la jawaabayaa horta waxa weeye ninka marka daarood leedahay 2019 ka 3 sano ninka qabara u soo qodatay horta waa Isaaq ma garatay waa weeye Isaaq oo qabara u soo qodata waa nin daarood oo morgan weeye ma garab ku soco madaxtooyada hargeysa ninka hadda aad ku jirtaane muuse handaraab uu ku jiro ninkii inii sameeyey Itoobiya xarshin uga dhigay qaxootiga uga dhigay Isaaq Itoobiya dhigay qaxootiga markuu noqday raggii ka dhigay horta majeerteen iyo waxa weeye dulbaatay warsigeli horta ahay ma garab waa gartay kal shaare kuwii kugu soo aad ku soo weerartay adoo siinaya madaxweyne ku yahay kuwii meydka aad ka carartay oo dhaawaca aad qaadan weyday oo yidhi habar jeclada midoorka galbeed laga qafaalayo waxa weeye qaraamiga dirada ayaa jeelka qabansiiyey meydaa la qaadayn iyo dhaawac tiro beelay durbaqira Isaaq siday ugu khasaareen ma qaraamiga dirada ayaa jeelka qabansiiyey iyadoo dareyskii qabaabaha ku quutaa qasar farax laban yahay kabar quuroona horta dagaalkii kal shaale adeertii kaa raacday daraawiish keliya oo 200 wiilo daraawiisha baa tignikadii horta hubkii kaa furtay horta taab ku bishaareyso okay dagaalkiimse nin baad ka dishay markaa dagaalkiimse nin baad ka dishay la waaba baabi inay waaba xasuuqnay kal shaale maxaa ka raacay kal shaale waaba gabadha markay baabuurta iyo markuu gabadha dhubaas tirayna markaa baabuurta iyo qoryaha kala qusheeyayna soo widowku soo joogto maalinta qabsaday qalab wixii yaalay soo widow kama sii qaxayn qararadii tiilay soo ku aan laba wiilo 200 wiilo daraawiisha dhulbaanta horta baabiye ka wadi okay hadaba may saay weetir jahaye de may wad dhamaysta laba daqi saay weetir isagana siiye saay weetir ninkaas wan wad dhamaysta may kolli baad ku ceshanaysaa saay ku jid qof kasta laba daqiiqo uu haysta chaanis oo siinaya aad wan dhageysanaya isagaba okay ku soo ciisaaq maxaad leedahay hadalka lagu yidhi dagaalkii kal shaare dhiiga lagu daray meydkaagiina waad ka carabtay horta waxa weeye horta walaal ka shaalay de walaal waa aagan caynaba walaal Isaaq ma aheyn qolo yar oo habar jeclo oo salimadu leedahay islayn mugti oo qorlugu meel 10 km u jirta ee ka shaalay oo degan magaranaysa laba daqiiqo tan ista isku soo gabagabayso wax si nadiif ah uga hadal
Okay, why? Add back my friends one in Saka or Kahana. Okay, why? Okay, why? Okay, why? Okay, add back my Santa. Why? Waru kabahay u kabahay maxaad ku soo gabagabeen saadalkaagi chaanis badan waan ku siiyay qof kasta chaanis baan siinaya laba daqiiqay si daayir boosisay laba daqiiqay si saaxiib laba daqiiqay si maxaad soo gabagabeen orma sheegaraaya marna horta arab sheegaraaya inaan laba hadlo oo aniga aan baadka qaado xasuqo marna farmaajo uu ku xiro ariga ka xiro hawada marka dhulka laga xiro warigooda iska gumaysto aniga oo saar raba ka yeelo oo baadka qaado oo sagaarad magteeda ka qaadi jiray oo buurta saari jiray shalay waxa aan kuwii wax weeye aan aniga Ingiriis ka xoreeyay oo waxa weeye Ingiriis ka xoreeyay oo waxa weeye Ingiriisku anigu xitaa raggooda aan guursan jiray oo garaad magaaladankiiba yaala carxaar raggooda intaa ku guursaday aan qaawiyey awoyaasho baa qaawiyey waxa aniga ila hadlaya waa kuwii awoyaashoo sawir ka bixin jirnay ma garad oo qaawin jirnay ma garad laakiin wuxuu kuleeyahay aniga ninaan awoowihii qaawin jiray oo foorna jiray inuu ilaba hadlo xaqba maaha shalay garaadag baahayn daa tuurada xuntaa ku faanaasanaa maadaan ka rareenaa ma garad okay aad baad baadsantaa ninkaas waa nin wasengeliya abu matin halo salaam alaykum walaal soo dhow qabiilkaaga meeshaad joogtid qabiilkaaga sheeg samaran samaran aw meesha uma banaane aad baan uga xumahay okay hay walaal waay walaal samaran caawa tobiga kuma jiraan aad baan uga xumahay sababtoo ah maalmaha idinku aad ku jirtiin dooda waa inaad soo qabsatiin caawa daarood iyo beeshay saaqooya soo dhawaada sheekadu xagga ay marayso waad la socotiin daarood iyo isaaq dagaalkii ugu adkaa ee isla galeen dagaalkii kalshaale meelo badan baa laga taabtay oo laga sheekeynaya maanta in badan bay dadku nalahaayeen walaalayaal aaway walaalayaal aaway halo salaam alaykum halo walaal salaam alaykum soo dhow walaal qabiilkaaga meeshaad joogtid okay waa dhulmaanta soo dhow seed aragtaa waa okay ku soco laakiin qurmista inaan u jawaabo la-ana waa dad khaniisiina waa dad qurmisa waa dad weligood dabada laga dhibjibay akhas cali mama jawaabi karo waxaa waa taariikhdooda unbaan xoogaa taabanaya mooyaane waxa uma jawaabi karo la-ana waan ka ususayaabe aldaraawishii aad baan ugu xumahay waxaad soo qaraacday lambarkii isaaqad soo qaraacday lambarka daraawisha soo qaraac walaal aad baan ugu xumahay sababtoo tubiga lagama sii hadli karayo aad baan ugu xumahay lambarkan isaaq baa iska leh laakiin kan soo qaraac haddaad doonaysa inaad ka hadashid lambarka ay iska leeyihiin daaroodku ay iska leeyihin waa lambarkan laakiin lambar kale isaaq baa iska leh inaan isku safaadno maaha halo salaamu calaykum halo salaamu calaykum saa ugu yartir halo salaamu calaykum walaal qabiilkaaga meeshaad joogtid yersu ok daba saa ugu yerti daarood saa ugu jiri halo walaal soo dhawo lambarkan waxa iskale isaaqa iskale okay waad la socotaa xaaladdu xagga ay marayso maxaad ugu jawaabaysaa dadka daaroodka walaal adoo hadal kor u qaadaya horta waxa weeyaan hadalkayga oo inaad maqlayso ayaan jeclahay dadka daaroodka waxaan ugu jawaabaya horta marka u horeysa waxa weeyaan inaad taariikh maxay tahay aan tirin oogina awaal aad sheegato ma aha waa inaad barta wax cad keento usan tuminsi waa lagu tiraa baan kuguri waad mas-uulo kastaa degan tahay baan kuguri dad laga qaaday ee maali
يرسو يرسو هلو السلام عليكم. عليكم السلام. واد مقليسا هذا الكلام يقول يا قبل هبرت على كل شيء واحد تري هذا الكلام توس بعضه مقليسا وان كنا جيسيني ولا توس بعضه مقليسا مسوي هو سعيشة هذا الكلام تري. وحبا يجلس على الهور تعب وبكوس وسيا ناك تاسك اللي ما كودا مكوس وسيا وبخت وقلا إلى أن يجوه ذا الدابة ووح أن هذا نوش قيو بريه نوش قيو. وان قرتي. horta waa kan soo saayo wallahi wa billahi laakin taariikhdoodan kaaga dhacay waxay yihiin horta laba daqiiqo siinay hadii laba daqiiqo ku siinaya marka hada laba daqiiqo xurbad u tahay waxaad leedahay hada aan kula hadlayo hadalkaaga hada ku soo saayo hadalka la iska laba daqiiqo okay guys guriga gudub hadlaysaa aan waan hadlay hadal waad fasaxantahay weeyaan horta naagta هي راعدة أهو ولي ودنو شقيني سو خبرت عرو أو يدورو وانكو سوسا يا خورتان برقو دان بكو سوسا أو سيدا بختي عن سنك فقر سيدا ناقو دان وكو دان بدا لكن تاريخو دان كو كشاكينا يا وحي يهيم ما كشاكينا يا خورتا إلا كو سقال بقول إيا لباتان كي يدور دارو دبا قميستا إن يدور لوحو كيمي خبر مارك توحادا شاي خبر وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أنا